adigu dhakhtar ahaan maxaad ka aaminsantahay jinku dadka ma galaa? Dee horta jinku waa wax jira oo ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay. ilaahay baa qur-aankiisa uu inoogu sheego wamaa khalaqna aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu ilaahay yidho. Waxaan u abuuray jin iyo insi labadaba ilaahay caabudaan. Dadka ma galaan taas kama jawaabi karay. Hadduu galo sidee ayuu u galaa? Sidee ay u galaan taa ma garan karo, ma geli karaan, maba garanayn wuxuu yahay ilaahay. Unbaa wuxuu yahay jinka iyo wuxuu ka samaysan yahay. Sheekh Cawil Faatax Shire, adigu maxaad kaga jawaabaysaa? Waxaan fiican anu aad u ixtiraamaya Cabdiraxmaan Doctor Cabdiraxmaan in qofku waxa uu garanayo ku ekaado. Waa waxa uu jiro ilaahay noo sheega uu jiro taas jiritaan. Halkeeduu jiraa xiriirka uu la leeyahay waa maxay bini aadmiga? Ma geli karaa oo ma dhibaataynaya? Allahu yaclam. Wadaadada waanu ka maqalaa jin baa galay. Waa ma garan karayo inuu adnaa shay wax yar oo daliili u keeni karo inaan jinku dadka geli. Waayo waxaad arkaysaa matala jin baa galay yaa yiraash jin baa galay ugu badan waxablaha yaryar waa specifically waa dada u dhaxaysa 14 jir ilaa 22 jir oo hablaha waay muxuu odayaasha iyo islaadaba haye namada u geli waayo waayo hablaha yareer buu ka galaa. Ma galaa? Aayad qur-aana waxay sheegaysaa fi suurati albaqara in aladiina yakuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kama yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas. Aayadda culimmadu way fasireen, waxa weeyaan maalinka qiyaame istaagi maayaan kuwa ribada cunaa. Qiyaamo marka la keeno isma taagayaan ilaa sida qofka jinku dirdiri uu isu taago mooyaan. Kaladii yatakhabaduhu shaydaanu min almas waa aayad qur-aana. waa histerism waxaan ugu dhahaa waa isku dayasho waa takhayul hablaha yar la sameeyaan maaha reality maaha jin kale waa jinku waa inanta yar unu gelay waa inanka yar ugu geli waayo muu karaa waa inanta yar no way inan yar baa dhacaysa way waxbay qaylinaysaa waxbay akhriyaysaa kuwii kale ogaanaysa asxaabtii asxaab waxaad maqlaysaa garaas dhan baa wada dhacay garaaskii u dhan hablihii jin baa galay taasina true maaha dhab. Nabigeena sallallahu alayhi wasallam waxuu yimi nin reer daa'ifa oo la odhan jiray Ismaan ibn Abi al-Caas, wuxuu rasuulka ilaahay waxbaa salaada iga dhufsanay aniga salaada waxna kala dhex gelaya. Nebigu laabtu ka dhirbaaxay oo wuxuu yihi ukhruj yaa caduwallah, adigu ilaahay ka bax. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa inankiisa Cabdullaahi ibn Axmed baa u yimi aabo waxay leeyihiin jinku dadka ma galo. Markaasuu yidhi yaa bunaya yukadibuun haadaa yatakallamu bilisaani, been bay inankayga uu kuu sheegayna waa kaa carabkooda ka hadlaya. Haddaanu jinku dadka xidhiidh la lahayn yaa xidhiidh la lahda? Suuradda u yar qur-aanka ilaahay wuxuu ku sheegay yuwaswisu fii suduuri naas, inuu waswaso ku keeno. Bal waxaan ku leeyahay